maanta waa bisha tahay 12-ka bisha 10-aad ee Oktoobar laga soo bilaabo 22-kii bisha Agoosto isla sanadkan Jubaland waxay dhex muquranaysay xaalad siyaasadeed oo maalinba dabcan sida muuqata ay galeysay jawi iyo marxalad kale dawladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii ay maamulka Jubaland gaar ahaan gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulkaas ay soo saareen raaca doorashooyinka dawladda gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibadda waxay soo saartay saluug fara badan oo ku aadan in dhammaan nidaamyadaas ay yihiin kuwa baalmasan shuruucda si la mid ah dawladda waxaa go'aankaas iyaguna qabay qaar ka mid ah ama guud ahaanba musharaxiinta midowga isbeddeldoonka maamulka Jubaland oo iyaguna u arkayay waxa ka socday Kismaayo berigaas inay ahaayeen kuwa baadil ah haatan doorasho ayaa dhacday oo dadku badankood ay ogaayeen natiijada ka soo bixi doonta Axmed Madobe ayaa sheegtay in markii saddexaad dib loogu doortay hoggaaminta maamulka Jubaland dawladda si la mid ah way qaadacday natiijadaas waxaa kaloo socday in xidig iyo seeraar iyaguna ay sheegteen inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubaland ee sida xaqa iyo xalaasha loogu doortay Kismaayo tan iyo markaas wixii ka dambeeyay xaaladdu waxay gashay jawi kale iyagoo musharaxiintu u arkay dhammaan wixii dhacay iyo waxa imaan doona inay yihiin kuwa baalmasan shuruucda dalka u degsan iyo dastuurka maamulka Jubaland u yaala haatan oo magaalada Kismaayo ay ku wada sugan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya qaar ka mid ah madaxda maamulada si gaar ah madaxweynaha maamulka Puntland mas-uuliyiin ka socota dawladda waddanka Kenya iyo marti sharaf kale ayaa u tagay Kismaayo wax loogu yeero inay tahay munaasabad lagu caleemasaarayo Axmed Madobe haatan istuudiyaha xarunta dhexe ee telefishinka ATN waxaa nagu weheliyay oo jooga Cabdi Cusmaan Ciise oo ka mid ah musharaxiintii isbeddeldoonka ee maamulka Jubaland waxaan jecel lahay bal in aan wax ka weydiino marxaladihii Jubaland caleemasaarka Kismaayo ka dhacay iyo aragtidooda waxa iska bedelay soo dhowo waa dhowahay Ciidruus aad baa u mahadsantihiin adiga iyo telefishinka RTN waan idinkaga mahadcelinayaa fursadan aad na siiseen annaga ka musharaxiin isbeddeldoon ahaan Jubaland waxaa ka jira maanta Kismaayo annagu waxaan u aragnaa inay tahay maalin madow oo taariikhda Jubaland baal ka geli doonta waxaan u aragnaa madaxdii hore iyo dadka ka socda labada aqal ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubaland in ay taageereen xaqdarro iyo dulmi lagu sameeyay dadka Jubaland waa yahay sidaa sheegtay marxalad kala duwan bay soo martay Jubaland Jubaland way soo jirtay wayna jiraysaa waa nidaam laakiin waxa la isku khilaafsan yahay waa sida ay wax u dhaceen doorashadii sanadkan iyadoo dadka iyo idinkuba aada rajaynayseen in deegaanku uu ka dhaco isbeddel maamul laakiin micnuhu uusan ahayn kursi qof laga wareejiyay qof kale uu yimaado idinka ahdaaftiinni aas u sharaxdeen weli ma taagan tahay mise waa kan iyo jabtan hanki annagu ahdaafteenni weli waa taagan tahay waxaan qabnaa meeshaas doorasho kama dhicin oo xor iyo xalaala sababtu waxay ahayd guddigii loo bixiyey guddiga doorashada iyo xuduudaha annagana aan u naqiinay guddigii dib u doorashada Axmed Madobe waxa ay sameeyeen ummadana waa u jeeday reer Jubaland waa u jeeday waxa ugu xumaa oo taariikhda maanta aan joogno 2019 in la yiraahdo qabaa'ilka saddex ii keena qofkan doonaan kala baxaya shuruudo adag lagu xiro musharaxiinta oo aad iyo aad u adag oo ay ku jirto in la baaro in lasoo baaro CID-da iyo nabadsugidda loo diro iyo kuwo kaloo ka sii fog ayagoo la weydiisto in laga qaato lacag $30,000 in la dhaho 10 xildhibaan waa inay idiin soo saxiixaan ayagoo ay jirin xildhibaanna ma jirin marka waxyaalahaasoo dhan iyo waxyaalihii ka dambeeyey iyo siday u shaqaynayeen guddigii aan u bixinay annaga dib u doorashada Axmed Madobe waxay ahaayeen kulligood xaaraan bay ahayn xaggeedna Cabdiciise waxaan ku weydiinayaa maanta saan la soconnaba Jubaland waxaa ka socotaa caleemasaarkii Axmed Madobe madaxda Soomaaliya madaxdii hore iyo madaxyo kale oo maamul goboleedada ayaa ku sugan idinka musharaxiin intiina musharaxiinta u taagan hadda sideed u aragtay maanta caleemasaarka iyo madaxda kasoo qayb gashay ansalo aad baa u mahadsantahay walaal madaxdii hore dad ka tirsan xubnaha labada aqal ee Soomaaliya madaxweynaha Puntland iyo wufuudda kaloo Kismaayo ku sugan waxaan u aragnaa inay taageereen dulmi waxaan u aragnaa in ay meeshaas ka jirin wax la yiraahdo caana shubis sababtu Soomaalida waxay tiraahdaa hal xaara hal xalaal xaraan ah xalaal nidig xalaala ma dhasho
marka meeshaas waxa ka soo baxay iyo waxa ka dhacay waxaan aragnaa wax nasiib darro ah in midalan la isugu yeerto Kismaayo ayadoo la macaaradayo dawladda xamar ka dhisan dadka Jubbaland waxay u tahay nasiib darro u tahay reer Jubbaland waxay filayeen doorasho xor iyo xalaal ah raali ka ahayeen cidii ku soo baxday in la shaqeeyo raali ka ahayeen hata Axmed Madobe mar saddexaad hadii la doorto hata in la shaqeeyo laakiin waa dhici weysay doorasho kaligiis isku canasho waa dhacday taasna lama yeelay Soomaalidu waxa kale oo tiraahdaa qofkii gurbaan xada durbaan ninkii xada meesha ku tumi lahaa iska raba Axmed Madobe birri way ka tagayeen gufuudan maalmahan ka qosolsiinaysay waxa isu haraaya waa reer Jubbaland iyo Axmed Madobe iyo cidii kale marka laga rabo sharciyeynta haraba inaan ku weydiiyo dabcan 2013kii ilaa iyo haatan oo 2019ka maxay tahay Jubbaland ama Kismaayo inay noqoto golo mucaarad ah golo isqabqabsi ah iyo qolo dabcan uu ka soo baxo meel khilaaf ah meel diidma ah meel mucaarad maxaa ka dhigay meesha Idris waa mahadsan tahay su'aashaas aad bay muhiim u tahay aad iyo aad ay muhiim u tahay sababtu ka dhigaysa waxa waaye Jubbaland waa saddex gobol oo isu tega waa Gedo Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose Jubbaland magaalada madaxda waxa la Boale gobolka Jubbada dhexe ku taala gobolkaas nasiib darro gabigiisa waa wada maqan yahay Jubbaland marka waxay noqotay Kismaayo Kismaayo waa 5 km waa dadkii waa ku filnaan weysay waxaad sheegtay 2013kii ilaa haddii waa la sahaysta waxa la isku haysto waxa waaye sharciga noo degsanaa aan raacno doorashada sida sharciga uu qabo aan u raacno aan ka dayno waxa jeceshahay qof wuxuu jeceshahay wadan lagu maamuli karo meeshaan guddiga hadda aan u bixinaa anaga guddiga dib u doorashada Axmed Madobe waxay soo qoreen oo dhan wax ku cabiran waa Axmed Madobe shaar asaga la ay ku cabireen kaasuu meesha ku maray isqabqabsigana mar kasta waxaa keenaya waa in keligay la yidaaya meeshan meeshana waa ummad iyo hoggaaminteeda markaan taariikhda dib u raacno taariikhda iyada isqorta wax walba oo dabcan dhacana diiwaankay galaan 2011kii Sheikh Jirif ayaa wadanka hoggaamiye ka ahaa ciidamada Kenya ayaa galay wadanka mowqif ayuu ka taagnaa waa uu ka soo horjeesaday Xasan Sheikh ayaa madaxweyne noqday 2012kii dagaalka isaga iyo Jubbaland dhexmaray waad ogtahay maanta labadooduba oo shalay sida ahaa waxa joogan Kismaayo farmaajo isaga haddana ka soo horjeeda nidaamka Axmed Madobe iyo sidii dib loogu doortay raacyaduba berri ma halka buu tagayaa mise maqafkan buu ka qabay si kula tah insha Allah horta waxa wanaagsan inaa xusno magaciisi Sheikh Sharif iyo Xasan Sheikh Maxamuud ma shalay khaldanaayeen oo maanta saxan yihiin mise maanta khaldan yihiin oo shalay saxnaayeen xaqiiqdu waxa ah shalay waa khaldanaayeen sababtu waxa waaye maamulkan wuxuu ahaa maamul markaas cusub la yegleelayo waxay ahayd Sheikh Sharif inuu soo dhaweeyo waad ogtihiin waagaas waxaa joogay xuduudka 2800 ciidamo SNA oo dowladda federaalka u qorna waxaa dhaxlay Xasan Sheikh Maxamuud ciidamadaas markii dambe waxay ku biireen ciidamadii Jubbaland dib u xoreynayay darawishta ka mid noqdeen meeshana waa ay galeen Xasan Sheikh Maxamuud intay ku qaadatay waa garan kartaan in la iska dhaadhiciyo Ethiopia la iskugu tagay markii Ethiopia naga noqotay damiin naga noqotay in aanu wixii lagu heshiiyey fulano wada fulino marka maanta Xasan Sheikh Maxamuud iyo magaciisa Sheikh Sharif waa madaxweynayaal hore waay inkastoo xisbi ay ka tirsan yihiin madaxweynayaashii hore waxaa jira shuruuc gaar ah oo qabanaysa mar haddii wadanka aad noqotay madaxweynahaasi macnaheedu mucaarad ma noqon kartid waxa loo baahnaa odayaal Soomaaliyeed ahayn madaxweynaha inay nabad doonaynaa inay mata nabad doon ka shaqeeyaan in meesha waxa ka taagan ay ka dhaxdhaxaad ka noqdaan oo isku sii jiidan ahayd maanta Kismaayo bindow isku caleema shubaya waxa dhici karta saacadaha soo socda labada kale inay isku caana shubaan hadduu Ilaahay yiraahdo